qof mas-uuli ku hadlo wasiirkana waxaa u fiicnayd difaaca eelabada kalmadood noogu soo qoray ciidankeennii qiimaha lahaa ee awoodda badan lahaa inuu laba sadar noogu soo koobay runahaanti waa ayaan darro inagu dhacday wasiirkana an wax kala ku odrhan maayo warkiisana badin maayo inuu maanta iscasilu baan ka dhageysan lahay inuu iscasilo ou idhaahdo taladii dalka anu hayay qaranka waan ku fashilmay adduunyaduna way iscasishaamarkii fadeexad ay dhacdo iyadoo intani a intu suurtagalabahayn laakiin dee waxay ahayd inuu ummadda usheego o iscasilo masuuliyada uu iska casilbay ahayd waiwaxaana la aqbali kariwanoo sheega wasiiku ciidamadana dee mudday ku jireen sagaal biloodbay dagaal ku jireen maadaama sagaal bilood dagaalku jireen waanukahadli jira isbig wadanahaan in ciidamada oog la keeno iyagoo caafimaad qaba maanta iyagoo dhibaata soo gaadhay iyo dalkiina ma inta badan laga qabsaday ayaa og la keenay koley anuu wax kale odhan maaye intii au hogaanka dalka hogaamiyaay u ku foognaa siyaasada madaxweynuhu iyo hogaanka dalku wuxuuku mashquulsanaa sanadihii u dambeeyey shacabka somalilan gacanyarayaashiisu inay naaneysa u kala bixiyaan oo cadowga gudaha iyo cadowga dabada loo kala bixiyey shacabka reer lascanood dhibaatada ku dhacday waxa shacab madaxweyne wuxuu xilka la wareegay iyadoo laascaanood iyo gobolka sool ay somaalilan tahay maantana ciidamad halkai joogaan waanu arkaynaa siyaasad xumada inagu dhacday inagu habsatay unbay ka mid tahay intii gudaha lagu mashquulsanaa ee shacabka somaalilan la kala qaybinayey ee dadka aanan aragtida lahayni ay shacabka magacda u kala bixinayeen ee lagu foognaa in laynaga shaqaystay baaagu arkaa haddiise maaanu ada waaa ka dhacday aiymarka inay wax ku qaataan maanta ooshacabka intay midinta iska daayaan ciidamadana lana siiyo oo laiaado dib uhabeyn lagu sameeyo oo halkaa ay joogaan aanan dhibaato kale hadaa aa lasii geli watia lasiyo waktiga la siinayaana isla imikada hadaa dabka lagu gurin a aragti weyaan siyaasadaynu hogaamisana sacabka somaliland waxaa lehay waynu aragnay dalkeennii quruxda badnaa halkaa waxaa gaadsiina kursi jacayl de waa shaxdii lagu fognaa muddada saddexda sanadood ahayd hogaankena maamulaa ku fognaa eniadyaaad gudaheint la cyaaraye yaa dalka laga shaqaystay ugu dambeyntii waxaa uu taageeray go-aankii xisbiyada mucaaradku ay ku soo dhaweeyeenamabaran ugamana baran inuu madaxweynuhu go-aanada dalka lagu badbaadinayo ee ummadda reer somalilan dastuurkuna sheegayo isku tanaasul iyo maxaan ku dhahdaayy waxwada lahaansho iyo wadatashibuu dastuurkeena ku jirta markaa loogama baranin xukuumaddoo iyada dhibaatada halkaa gaadhsiisay waxaynu ogeyn culimadii waxaynu ogeyn salaadiintii iyo waxgaradkii haldoorkii somalilan ganacsatadii waaweyneyd iyadoo dhibaatadu ay intan ka kooban tahay halkaana balada in lagu qabta ahayd maantaaly joogtay somalilan dawenekii ogeyn halkay ku dambaysay laakin maanta waaaumalenaya wado kale oo ufuran hogaankiinadalka hogaamiya inana maanta wado kale ufuran albaab kasta se soo xidhay waa wadada keliyahe